waxaanu maasantahay ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa xornimadii hore ee saakay waxay weerar ku qaadeen dacadka saarax aadan oo ku yaalla duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Midig. Ciidanka hubantaha ayaa la sheegay in halkaasi ay weerareen kadib markii ay ka wareeleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku sugnaayeen oo maalmihii la soo dhaafay ay isku urursanayeen. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo Xarardheere jooga oo aan taleefan kula hadlay waxay ii sheegeen in howlgalkan ay qaadeen sidoo kalena ay ku guuleysteen. Waxay sheegeen inay ka hortageen Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa oo wali abaabul ah in falal amni darre ka geystaan degmooyin ka tirsan Midig iyo Galgaduud. Marka dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhacay oo xubnihii Shabaabka ahaa ee goobta jooga iyo ciidankii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku dhex maray. Marka bacadka Faarax Cadeen waxa uu ku yaalaa duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Midig, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana saaka waxay u ruqaaseen in xad deegaanka lagu magacaabo dumaya gobolka Midig. Marka dagaal xooggan ayaa socda ilaa haatan saakay waaberigii ayuu bilaabay dagaalka. Iyadoo kale waxay sheegay in howlgalkan uu socdo sidoo kalena lagu bacsanayo xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee ku sugan bacadka Faarax Cadeen ilaa bilaabay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Midig. Cali, maxaa khasaare ognahay oo halkaasi laga soo wariyay? Axmed, waxaa jira khasaare kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ilaa haatan loo xaqiijin karin, laakiin khasaare waa u jira, balse faahfaahinta rasmiga ah ilaa haatan kama soo bixin labada dhinac. hase yeeshee warar ay heshay idaacadda Kulmi waxay sheegaysaa in khasaare uu jiro, nilina waxaa socda howlgalka iyo dagaalka saaka ciidanka dowladda ay ka qaadeen Xarardheere kula qaadeen duleedka degmada Xarardheere gaar ahaan bacadka Faarax Cadeen. Sidoo kale axmed waxaa suurta in weerarkan uu noqonayo kii labaad oo ciidanka hubantaha ay qaadaan. Habeen ka hor waxa ay weerar ku qaadeen ciidamada oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaas oo dileen afartan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab sidoo kalena gaadiid looga qaatay kuwa kalena lagu gooyay. Marka howlgalkan iyo weerarkan ciidanka dowladda ee Xarardheere ku sugnaayeen soo dhaaf ay qaadiyeen waxa uu ahaa kuwa isdabajiig ah oo maalmihii la soo dhaafay isgeerlay. Marka wixii warar ah ay ku soo karna wararkeena barnaamijyadeena iyo saaxiibadeena ku maqli doona dadka u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.